madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa maanta soo xiray shirweyne loogu magacdaray shirweynaha qaran ee dib u heshiisiinta Soomaaliya oo muddo 5 maalmood ah ka socday magaalada muqdisho ayna taabagelinaysa wasaaradda arrimaha gudaha shirkan oo maanta la soo gabagabeeyay ayaa waxaa laga soo saaray warmartiyeed waxaana saxaafadda la hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo asagoo ku baaqay in ay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan iscafiyaan iskana ilaawaan colaada waxa naga hadlaysana ay tahay shacab weynaha iyo dadweynaha Soomaaliyeed sidii kalsooni dhexdooda loogu abuuri lahaa ilaa waxa la galiyay cudur xun oo waliba kansarka ka daran maxay leey de waxa maskaxda ka cunaa ugu daran binaaadam inta kale qof waa ka caafimaadi kara laakiin maskaxdu sahal ma aha maskaxda sidii loo daweyn lahaa oo ummada Soomaali shakiga looga saari lahaa kalsooni dhexdooda loogu abuuri lahaa way waxa maanta isugu timaadeen oo macnaheedu ay tahay waxa lagu soo shaqeynayay intaas oo sano caadifad oo dadka loo gelinayay qabiil hebel yaa ku nacab iyadoo ay ka dambeeyaan dad ku adeeganaya dadka hadda waxa loo baahan yahay aqliga inuu soo noqdo marka caadifadii waa aragnay aqliga inuu soo noqdo idinka ugu horeeya marka oo aqligii noo keenay oo weliba ay dokument gareeyeen aqoonyahanada aqligu wuxuu yahay marka Soomaali baan nahay wax walba waa wadaagnaa wax walba waa la sheegwaan wadaagno maxaa ku wada joogaynaa marka maxaa naga dhexeeya oo intaas dheer maxaa dheer inaan wadaagno diin oo Ilaahay nagu nasteexiyay dhul fiican inaan leenahay aan wadaagno oo qofka Soomaaliyeed sidii la sheegay meeshuu rabuu dhaqtay karo inaan leenahay hal luqad oo naga wada dhexeysa iyo hal dhaqan inaan leenahay maxaa kale oo intaas dheer marka intaas waxa dheer waxay tahay kulligeen waxaan rabnaa nabad oo waxaan rabnaa nolol waxaan rabnaa marka nabad iyo nolol taasaa la rabaa qalbigeena ku hayno qof walba oo Soomaaliya u ogaado qabiil wax waa ku tari waay waxa naga dhexay waa qarannimo qarannimada lagu raadiyaa marka nabad iyo nolol waarta nabad waarta iyo nolol wanaagsan qarannimada lagu raadiyaa marka qarannimadiina waa hayna shaki kuma jiro madaxdiina waa joogtaayo hadda maanta khair Allah siiyay ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeenadooda ay ka shaqeeyeen anagoo afar bood joogna iyo laba bood joogna hadda saan qiyaasayo iyo xoogaa inay sameeyeen shirweynahan la isugu yimid oo halku dhigiisu yahay isku daalnay maxaa noo dana macnaheedu waxaan ka raadinaynaa marka dantii guud yaan ka raadinaynaa waa ku daalnay dan gaar ah waa ku daalnay dan danaysi iyo dantanaysiga lagu raadinayo dan qabiil waa ku daalnay tii guud oo qarnimadan ku raadinayna marka waxaan rabaa meel inaan ku qorano marka guri walba ku yaallo baabuur walba ku dhagan yahay sticker ku yahay qalbigeena uga jirto halku dhiga ah nabad iyo nolol taasaan nimadeenaysaa anagoo ayay marka waxaan ka hadalnay dib u heshiisiin adduunyadu waa soo martay dib u heshiisiin waa soo martay waana istaagtay qaarna waa socdaan inta badan waa socotaa Mareykanka ugu horeeya waxay u kala baxaan cadaan iyo madow weli dib u heshiisiintooda waa socotaa oo dadka madowga ah weli waa la daryeelaa si baa loo daryeelaa Koonfur Afrika waa aragtaan weli dib u heshiisiintu waa socotaa laakiin dadkaas waa dad kala duwan annaga teena dib u heshiisiin ma ah annagu ma kala duwanin annagu waxaa laga rabaa kaliya inaan helno maxaa ku raacdaa xalinta khilaafaadka dib u heshiisiin ma ah dadkeenu weligood waa dagaali jireen xoolay iska dhici jireen naq iyo biyo ku dagaali jireen gabdhay siin jireen waa socday noloshooda ilaa hadda soo gaarnay marka taas lama oran karo dib u heshiisiin waa dad waala ah annagana waa dad waalaan ah siyaasiyiintuna waa sahal oo waa heshiiyeen 4.5 ku heshiiyeen hadda waxay ka dambeeyeen waxaan ku heshiinaynaa annagu oo taladii fadhina wixii aan keenno oo dadweynuhu nala qaataan marka waxa weeye
khilaafaadka xalinteeda way wax meeshaan uga soconno hadda halkan waxaan rabnaa inaan u gudubno waxa weeye waxyaabaheen yararka ah laba qof oo dagaashay laba qof oo guri isku haysta laba qof oo beero isku haysta waxa weeye waxa weeye waa xalinta khilaafaadka see ku gaarinaa marka sideedaba waa la sheegay hoggaan waa la sheegay haddaad aragtaan ummad heshiiya oo fiican oo horumar gaaray hoggaankaa fiican balse wejiga labaad ee shirkan ayaa la filayaa inuu dhowaan ka dhaco gobollada dalka kuwaasi oo lagu heshiisiinayo faadumo sheekh cabdullaahi aadan kalsan tv muqdisho